maxaa kasoo baxay shirkii ay xalay muqdisho ku yeesheen wasiirada iyo xildhibaanada beelaha wiye isla markaasina ka shiraya baacsiga lagu hayo magaalada muqdisho oo ah in ay 4.5 lagu mataliyo isla markaasina wasiirada iyo xildhibaanada hurdada ka kacay warbixin xasaasina soo saaray magaalada muqdisho waxaa xalay ka dhacay shir ay yeesheen wasiirada iyo xildhibaanada kasoo wada jeeda beesha hawiye wuxuuna ajendaha shirka ahaa maqaamka gobolka banaadir iyo sida laga yeeli karo awooda qaybsiga 4.5 ee la sheegay in lagu salayn doono shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiiro senataro xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka banaadir xubnaha ugu muhiimsan ee laga dhex arkaya shirka waxaa kamid ahaa maxamed abuukar islaaw oo kamid ahaa siyaasiyiinta hawiye ee taageersan nidaamka hadda jira islamarkaasina aada ugu dhow ra-iisul wasaare xasan cali kheyre madaxweyne farmaajo warbaahinta maxalliga ah ayaa qirtay in xubnahani ay ka qaybgalay shirka xalay dhacay ka midaysnaayeen qadiyadda maqaamka gobolka banaadir waxayna isku raaceen in la raadiyo xaqa ka maqan dadka gobolka banaadir isla markaasina ay xaquuq aada u fara badan ay ku leeyihiin inkastoo ay hal meel wax u wadeen haddana xubnaha ayaa in yar ku kala aragti duwanaaday in gebi ahaanba la celiyo 7 kursi la sheegay in la siinayo gobolka banaadir maadaama ay tahay waxa aan la aqbali karin aana u qalmin gobolka banaadir dadka degan laakiin qaarkood ayaana saluugin 7 kursi balse ay kasoo horjeesteen in lagu qaybsado 4.5 islamarkaasina 4.5 ayay kasoo horjeesteen oo ah in magaalada muqdisho ay soomaaliya oo dhan islamarkaasina matasho oo gobolka banaadir oo keliya hal qof uu matalo taas ayaana keentay caro weyn islamarkaasina ummadda soomaaliyeed aada uga caroodeen waxay ahayd markii labaad oo ay beelaha hawiye qabsadaan shir ay arrintan kaga hadlayaan balse miisaan culus ayuu lahaa shirkii xalay ka dhacay hotel dorbin maadaama ay goobjoog ahaayeen dad aada ugu dhowdhow xukuumadda hadda talada haysa ee madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulanka waxay muujiyeen wadajir ay kaga soo horjeedaan hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga wadajirka ahaa ee loo xil saaray dhammaystirka xeerka doorashooyinka xildhibaan ibraahim isaaq yarow kaasi oo yidhi beel gaara ma sheegan karto gobolka banaadir isla markaasina dad gaar ah ma sheegan karaan maadaama magaalada muqdisho la wada leeyahay isla markaasina lagu qaybsan doono 4.5 dad badan ayaa ka carooday siyaasiyiin ayaa ka carooday isla markaasina aad ayaan loo naqdiyey hadalkiisii xildhibaankaasi dhinaca kale askartii sababtu u aheyd rabshadaha ka socda maraykanka oo dacwad cusub lagu soo oogay isla markaasna dhammaantood lasoo wada xiray saddexdii kale maadaama hal nin uu hor u xirnay magaalooyin badan oo ku yaala dalkaasi maraykanka waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan dadka caraysan dilkii sargaalkii ka tirsanaa booliiska maraykanka uu geystay nin madow ahaa oo hubaysnayn isla markaasina halkaasi daqiiqado yar jilib ku dilay xeer ilaaliyaha gobolka minnesota ayaa dacwad cusub kusoo oogay askarigii dilka u geystay george falodisla iyo saddex askari kale oo falkaasi ku caawisay kuwa oo dhammaantood laga eriyey shaqada ciidanka islamarkaasina shalay gebi ahaantoodba xabsiga la dhigay sargaalkii dilka carada badan abuuray geystay ed drake ayaa lagu soo oogay dacwad cusub oo la xiriirta dilka u geystay waxaana dukumentiyo la helay muujinaya in dilka uu geystay sargaalkan ay gaarsiisan tahay darajada labaad darajada labaad oo macnaheeda tahay dil aan bareer ahayn isla markaasina darajada koowaad ayaa waxa ay tahay dil bareer ah isla markaasina qofkaasi si toos ahay xabsi badan lagu xukumi doono si kastaba ahaatee dadka ayaa dalbanaya in darajada koowaad lagu xukumo waxaa sidoo kale iyana dacwad lagu soo oogay saddex askari kale oo la socday askariga dilka geystay waxaana saddexda askari kale wajahayaan dacwado la xiriira in ay gacan ka geysteen falka dilka ahaa ee dhacay islamarkaasina ninka ay ayana ahaayeen xeer ilaaliyaha guud ee gobolka minnesota ellison oo dacwadahani cusub kusoo oogay eedaysanayaasha ayaa shaaciyey in ka shaqaynta danta cadaaladda iyo sidii ay u guulaysan lahaayeen islamarkaasina dhammaantood cadaaladda la marsiin doono dacwadaha cusub ee lagu soo oogay askariga dilka geystay iyo kuwii la socday ayaa siyaabo kala duwan loo soo dhaweeyey waxaana dacwadahani kusoo aadayaan xilli weli socdo bannaanbaxyo lagu cambaaraynayo dilkii booliiska geystay islamarkaasina gebi ahaanba magaalada qaarkood lagu gubay dhinaca kale soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay dalkaasi maraykanka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya muwaadin soomaali ah ayaa geeriyooday halka mid kale dhaawac culus oo soo gaaray kadib dagaal kooban oo maanta ka dhacay magaalada minneapolis ee gobolkaasi minnesota ee dalkaasi maraykanka dagaalkan ayaa yimid kadib markii khilaaf soo kala dhex galay dhallinyaro hubaysnaa oo soomaali ah kuwaasi oo ku sugnaa suuqa moolka 24 halkaasi oo ay goob ay soomaalida ku badan tahay
mid ka mid ah soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaali ah ay dagaalamayay ay bistoolado ku hubaysnaayeen, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen dagaalka dhalinyaro Mareykan ah oo baxsaday. Ciidamada booliiska howlgalka magaalada Minneapolis ayaa la sheegay in howlgal ay sameeyeen ay falkaasi dilka iyo dhaawaca ahi ee dhalinyarada Soomaaliyeed ahi loo geystay ay u qabteen 3 ruux oo lagu tuhmayey inay qayb ka ahaayeen dagaalkaasi. Dagaalka sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka ku dhex maray dhalinyarada Soomaalida ah ayaa waxaa kusoo aadaya xilli qaybo ka mid ah magaalada laga dareemayo saameynta banaanbaxyadii rabshadaha watay ee dalkaasi ka dhacay oo ilaa iminka qaarkood dilgilayo. Kastaba ha ahaatee, wararkaynii hore ayaan ku tabinnay in raggii ka dambeeyey dilkii ninka madowga ahay dhammaantoodba xabsiga la dhigay, islamarkaasina ilaa iminka banaanbaxyadii sii xoogaysanayaan, islamarkaasina cadaalada ay u doonayaan dadka gebi ahaantoodba madowga ahi keliya uusan ahayn ninkani. Jawiga siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda soo gaaray meeshii ugu xamaasadda badneyd abid, isla markaasina aad ayaa la ysku qabqabsanayaa, waxaana awoodda dalka isku garbinaya laba xisbi oo aan kala dhicin. Mid waa xisbiga aadka loo wada sugayay ee ah Nabad iyo Nolol, isla markaasina laba maalin ka hor lagu dhawaaqay waxaana ku midaysan dhammaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taageerayaashooda qaar, halka shalay warar qaar ay soo baxayeen ay sheegayaan in ra-iisul wasaare khayr halkaasi laga reebay, isla markaasina uu waxba ka ogeyn. Si kastaba ha ahaatee, inta badan ayaa loo bedinayaa inuu ka mid yahay, isla markaasina macquul ay tahay in khilaafka jira la dhameeyo, isla markaasina si rasmi ah ugu soo biiro ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kooxda Nabad iyo Nolol oo 3 sano iyo bar guulas isdabajoog ahay ka keenaysay cid walba ay siyaasadda isku qabtaan ayaa hadda waxa ay wajahayaan loolan adag oo uga imaanaya xisbiyada kale ee ay ku midaysan yihiin madaxda xisbiyada qaranka, kaas oo ay jiraan rag culculus oo maqaam sare ku jooga siyaasadda Soomaaliya, isla markaasina ay ka mid yihiin madaxdii horeba dalka soo xukuntay Soomaaliya, waxaana ka mid ahay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, Faarax Sheikh Cabduqaadir Mahad Salaad Odawaa, Axmed Macalin Faqi, ninka lagu magacaabo Sembalowlshi iyo Cabduqaadir Cusubley, waxaana la filayaa in ay kusoo biiraan dhowaan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas, iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaadke, isla markaasina dhammaantoodba kasoo horjeeda Nabad iyo Nolol. Dhanka madasha xisbiyada qaran waxaa ka muuqda diyaar garow xooggan, waxaana ka go'an in meesha ay laga saaro xukunka Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol, halka dhanka Nabad iyo Nololna laga dareemayo habacsanaan iyo khilaaf ka dhex qarxay, maadaama sida xogta aan ku helayno ay sheegayso ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka biyo diiday ama asigaba islamarkaasina lala socodsiinin in xisbigii lagu dhawaaqay, isagoona hamigiisu yahay inuu isku soo sharaxo xilka ugu sarreysa dalka ee madaxtinimada, balse sida hadda muuqata Khayre uma suurtagelaysa inuu xilkaasi isku sharaxo maadaama ay laba awoodood oo xooggan ay isku tartamaysa islamarkaasina isku soo horjeedaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre keligiis u saamixi mayso inuu guulo la taaban karo ka keeno tartanka doorashada, Khayre wuxuuna u muuqdaa mid kasii baxayo saaxadda siyaasadda isagoona horey uga tiirsanaa xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud, wuxuuna ahaa madaxii loolanka doorashooyinka ee Xasan Sheikh Maxamuud ee sanadii 2016 sida la wada ogyahay, ayaana uu ka sameeyey xisbigii uu ka tirsanaa ayaana lagu abaalmariyey ra-iisul wasaarenimada. Ma jirto qaab uu tiimkiisa hore ugu laabto kooxdii Nabad iyo Nololna kama sii mid ahaan karo, maadaama laba beri ka hor aan lala tashanin islamarkaasina lagu dhawaaqay oo la diiwaangeliyey xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa damac ka galay kursiga madaxweyne Farmaajo, sidaa awgeedna Khayre waxa uu macsalaameynayaa sida la og yahay 80% masraxa siyaasadda, sida la wada og yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre haddii uu markii hore ka tirsanaa jiray xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud oo soo qoyaanay iminkana Nabad iyo Nolol si gooni ah looga aan tashanin islamarkaasina si gooni looga saaray, waxaa muuqata masraxa inuu ka bixi doono amaba uu ku dhawaaqi doono xisbi asiga u gooni ahay, waxaana xaqiiqa inuu lafdhabar u ahaa kooxda Nabad iyo Nolol mar hadduu uu ka baxana waxay taasi si fudud guusha u siin kartaa madasha xisbiyada qaran. Sidoo kale, xog hoose aan helayno ee madasha xisbiyada qaran ayaa sheegaysa in qori tuur loo sameyn doono Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, midka madasha xisbiyada ku matalaya doorashada 2020-ka lagu madalsan yahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi, ayaa qori tuurkii waxaa ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, sida aa xog hoose ku helayno isaga ayaana noqon doona musharaxa maadaama xisbiyada qaranka ay ku matalayaan
doorashada waxaana halkaasi ka muuqata in Xasan Sheikh Maxamuud uu fursadda ugu weyn u haysto in mar kale dib loogu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maadaama markaan uu haysto isbahaysi ka xooggan kan awoodda badan ee madaxweyne Farmaajo uu kaga guuleystay doorashadii 2017-dii. Diyaargarowga madasha xisbiga qaran iyo kalsoonida ay isku qabaan waxaa laga tusaale qaadan karaa sida ay ugu caaboon yihiin in doorashada la qabto isla markaasina ku canaantaan dowladda federaalka Soomaaliya halka habacsanaanta iyo tabardarrada nabad iyo nolol laga dareemi karo cabsida ay ka qabaan doorashada inay dhacdo iyagoo doonaya in 2 sano loogu daro taasi oo laga dareemi karo kalsooni darrada haysata xagga doorashada ee tiimka madaxweyne Farmaajo. Waxaa muuqata in lasoo gaaray xilligii gabagabada nabad iyo nolol dalkana ku sii siqayo isbeddel iyo hoggaan cusub isla markaasina aad loo doondoonaya in nabad iyo nolol ee daaqada ka baxdo isla markaasina macquul ay tahay xisbiga Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif Sheikh Maxamed ay hoggaamiyaan ee dalada markas mar kale ay gacanta u gasho isla markaasina dadka Soomaaliyeed aad ugu farxi doonaan. Si kastaba ha ahaatee dalada dalka Soomaaliya ayaa iminka geesaha iskula jira isla markaasina mucaaradka iyo dowladda iyo nabad iyo nolol madaxweyne Farmaajo iyo Mahdi ayaa dhinaca sida la ogyahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo nabad iyo nolol laga saaray ayaa dhinaca waana macquul in lagu qanciyo isla markaasina oo nabad iyo nolol kusoo daro maadaama aan lala tashanin 2 beri ka hor markii la diiwaan geliyey xisbiga nabad iyo nolol isla markaasina Xaliima Yare ay qaliga ku duugtay in xisbigaasi uu yahay xisbi siyaasadeed oo ka tirsan dalka.